وعبد الرحمن حق سعيد ما عدل وحن هاي سجديها يبلي بس صارها برامج تجديدي نلاش وما حي عذر كتيب الشدة محاسك أنا تيب الشدة سيد يقول أنا أوجي هاي وحواي عاب طبعه حوينت مركز ساميسو موضوع عاس أو فاسن مسنك اللي دكان أي أكيد أوضح كان برامج كدور يعني barnaamijka geediga nolosha waxaa todobaadkan marti noogu ah Dr. Ahmed Yusuf Maxamed ugu horeen Dr. ka asaga ahay noo sharaxo takhasuskiisa iyo magaciisa to magacaygu waa Dr. Ahmed Yusuf Maxamed oo ku takhasusay cudurada ku dhaca neef-mareenka ee sambabada sidoo kale waxaan ku takhasusay samaynta bronkoskobiga oo ah qalab loogu talagalay sambabada in lagu ogaado iyo cudurada ku dhaca cudurka TB-shada waa cudur daran bulshadana wacyi aanan ka haysanin su'aashu ugu horeysa ee doktorka aan weydiinayo ayaa noqonaysa waa maxay cudurka TB-shada maxaa keena TB-shada sida guud aan la ogeeyay waxa waa caabuq ku dhaco xubinta markaas oo ay saameeyso marka dhayn xubinta markaas ay saameeyso waxa ka wadna TB-shada waa caabuq ku dhici kara xubno aad u fara badan waxa ku dhici kartaa caloosha waxa ku dhici kartaa kiliyaha waxa ku dhici kartaa lafaha waxa kale ku dhici kartaa sambabada sida badan marka dadka badana waxay ogeeyeen waliba Soomaalida inay saameynta ugu badan ay ku leedahay sambabada iyo neef-mareenka in ay TB-shada ku dhacdo waxa keeno bakteeriyada ugu badan ee keenta tan sambabada waa Mycobacterium tuberculosis nooca keento waa noocaas cudurka TB-shada madda gooni ah ayuu ku imaadaa mise waxa u nugul qof walba oo aadana ah waxa inooga jawaabaya Dr. Ahmed Yusuf Maxamed cudurkan da' gaar uu leeyahay markaas malahan oo waxa jira in uu qofka uu ku dhici karo da' walba uu leeyahay qofka uu saameyn kara cudurkan uu ku dhici kara marka aan leenahay da' walba ku dhici kara waxa waa in uu qofka marka uu yar yahay markii da'diisa dhaxaad tahay iyo marka uu maxaynta dhalinyarnimada ku jiro ilaa iyo marka uu qofku duqoobo intaba uu ku dhici kara waxa jira talaal la isticmaalo oo Soomaaliya marka uu qofku uu dhashaba hore laga siiyo oo la dhaho BCG talaalkaas badanaa waxaa loo isticmaalaa in looga hortago in qofka uu TB-shada marka saameyn ay ku yeelato ama qaaxada ama cudurkan la dhaho tuberculosis-ka in badanaa marka maxaynta dadka isticmaalo in talaalkaas waxay u baahan yihiin booster ay u baahan yihiin quality-ga talaalka laftirkiisa inuu fiican yahay marka qofka la siinayo idana saameyn ay ku leedahay laakiin waxa saxda uu jiro oo meeshan loo baahan yahay mar walba waxa waa in qofka maxayto in TB-shada qabo ama qofka intaysan ku dhicin ka horba waxyaabaha looga hortagi karo oo aan maxayto in uu ka fogaado oo qofka neeftiisa kale ah sidoo kale inuu sameeyo maxayto contact tracing dadka qabo kale to in isolation loo helo ama in meel gaar lagu karantiilo hadii lagu karantiilano in dadka caafimaadka qaba markaas ay u tagaayaan neeftooda ama hindistooda meel ka soo gaari karto ama respiratory droplets ka inay controlaan ayadana aad ay muhiim u tahay waxaa jira caqabado badan ay dhalin karto ka hortagid ama daween la'aanta cudurkan maxaa caqabad ah oo sababi kara cudurkan hadaanan qofka laga daween cudurka markaas xubinta oo markaas ku dhacay ku xiran tahay laakiin sida badanaa hadartan jirto Soomaalida kan ku dhaco TB-shada ku dhacda ama tuberculosis-ka ku dhaco sambabada u badan yihiin kaas markii laga hadlayo qofka hadii uu la jiifo hadii daawada saxda la siiyo badanaa uu ka soo kici karaa ma noqonayo cudur oo saameyn aad iyo dhibaato aad u weyn ku yeesho ma noqonayo laakiin hadii aan la daweynin oo hadda dariiqa ku sheegay waxay u baahan tahay daawada waqti u baahan tahay daawada saxda u baahan tahay aqoon u baahan tahay oo waxa jira hadda mararka qaar in ay dadka aysan helin meeshii saxda ahaa loo baahnaa in la isku daweeyo inaysan helin oo kale ama qof oo unprofessional ah in uu markaas ay la xariiraan ama qof aan takhasuskeeda lahayn taasna waxay abuureysaa qofkii in markaas asagu uu heesto goobtii goob caafimaad daawo fiican uu keelin laakiin hadii uu goobaha saxda oo markaas shaqadana dadkii yaqaan professionalska ay joogaan hadii uu soo maro sida dhaqtar ku takhasusay cudurada ku dhaco gudaha ama cuduradan guud internal medicine kale isku dhaho ama dhaqtar hadii uu yimaadaan oo maxay tahay hadii uu caruur yahay pediatric
هدية إيه تهينا مركي محايته ضدك واوين أوي مالان عذرها أو محايته فافا أو ما محايته infectious disease كدكتور متخصصه سيدوك على ده أوي مالان عذرها إن ضدك سنب أي محايته عذرها كل عصام وبدأ دكتور متخصصه always داوين كران وين محايته أقبان كران إن داوين كوبعنا قف كأسبوع محايته مركز عذر كي وصار اكتئحته مركز حاجر تبوسيبيليتي وكفي عنان كرو وعوقا وحوا الحمد لله وقتي وضدك باب إنجر ويجرتي مركز قرنية كهر لكن هدرتان وحاجر داوين أنتيبايوتكس آدو في عن أو صح أو لوجوت على الجلة داوين كصديق قف كمرك وقتي لوجوت على الجلة يصير صح ده لوربي لاسي قف كاس آدا يلوجو لسنا دو إلهي راد إن شاء الله عذر كان ممد لا أهبا مس وامد لا لنا ولا كرو هاينو شرحو مركز الدكتور أحمد يوسف تي بي شد أما قاحد وعذر إن مركي إن داودي سيكو حرنت هاي هدي لقى هلا إنه يهدي دلاء أما إنه أصلا هين دلاء عذر كان هدي للضياع وخوف كي أنا للداوينين أما سيصح أنا محيط الله المرين طريق والله مري لا هاي يداوين أدو فرب بدنه كل الدوان ولا استعماله إن وقت دار نسعنا وحياة وبدنا بكان ذي دخاتير تسجهر إمادان وحلاقة أبا إن بكان كي داود رح كدة عقله أما مرة كقارينه هلي كرنا وجدن كرنا كله أنا أرك وحفظت إنها تهاي أيضا دبتوينه كي ما أنكرت كل كذا أنا موضوعين وأذن لوجه الطبهان أرنتي وحياة كأنك را إن داود إن تي بشد الله استعماله هدي قف كو استاجع خبره كي ما أنكر محيته هاي وحوا موضوع عدو بلارن ان دين عكليتو هدي قف كان عمرك سي صح اسكو داوينه ووقتي غدهره وباهنت داودان ان لقاتو او ويرته 6 بلود ان الا 9 بلود مرارك قار حتى وحي غاري كرتا 12 بلود غاري كرتا وحي كو خرنتا حبنت اي كو دحدو ماركاس ما سي فودو قفكه او غريسن كرا داوده صحده هدي او هلا دكتور كصحده اهانا الهي او كو سو ااديو بوكان كان قف وح مقلايه او دكتور كا اوامرتيسه فوليا دو او مقلا وحا جرى عذره وعلاقات للي هي عذر كان هدبا وامس عذر ذاسي وعلاقات كل للي هي ام وحرير كل للي هي عذر كعلامه لو اوغادو للي هي ان مركا لغا هدلايو ان تي بي شدو كدحدا اما توبركلوزيس كا اما قاحدو كدحدو فيره او كالايتا اما سببدو كلا كدحدو اما نيف مارينكيو وحي اد ام حياته اولاد هي هورتا علامادها لو اركا ددك مركي عابق اوغا دحو سببدو waxa ugu horeeyse in lagu arko qofka qufac in lagu arko in waxa kale oo jiro in lagu arko qandho heerkulkeedu uusan aad u badnayn waxa kale oo laga yaabaa qofka in lagu arko oo badanaana la arka in uu culayskiisa dhaca ama in uu weyd la isku dhaca ama culayskiisa qofkii uu yaraado waxa kale oo qofka lagu arkayaa habeenkii in uu dhidid isku arko ka badan dhididka caadiga isku arki jiro markuu guriga joogo in uu isku arko waxa kale oo jiraysa qofkii in tabar daro isku arko hadii muddo dheer uu xaaladaas ku sii jirana waxa dhacaysa in markaas candhuuftiisa ama xaakadiisa uu ku arko kalarkeedu inay isbedeshay marka koowaad marka labaadna inuu dhig uu ku arko marka qofkii xaaladu markay sii xumaato in uu aydana candhuufti uu dhig ku arko calaamadaha ugu badan ee badana marka uu qofka uu ka qabo sambabada tiibishada waa midas hadii maskaxdo kale ku dhacdo qofka madax xanuun joogta iyo markaas asayna qandho waxyaabo lagu arko way kiliyo kale aydana markii ay ku dhacdo qofka waxyaabo lagu garan karo waxa way in lagu arko dhabarka iyo maxaa haato kiliyaha eeriyadu dhaw dhan inay xanuunto qofka waxyaabo lagu garanay way aan caloosho kale aydana in lagu arko qofka maxaa haato calaamado oo maxaa haato aan caloosho kale taala xanuun aad u fara badan oo kale tiyo in lagu arko waxyaabo marka uu aan ku yahay cudurkan waxa waa xubnaha kale markuu ku dhaco xubin walba ku dhaco wuxuu qofka ka dareemayaa xanuun hadda ahaan mid lafaha kiliyaha sidoo kale caloosha meelaha uu ku dhaco dhammaan marka calaamadaha ugu badan commonly intaas waa kahortaga cudurkan bilaaga hore qofka markuu dhashay inuu talaalka uu isticmaalo hadday soo sheegayna BCG oo kale in la isticmaalo ayadu muhiim u ah in oo cudurkan ma dhibaatooyinka professionalska geysan karaan maxaa ah okay dhibaatooyinka dadka cudurkan daaweynaya ee bukaanku geysan karaan waxaa kamid ah haddana magaalada ku badan qof aqoon u lehen hadii uu cudurkan damca inuu daaweeyo marka aad aqoon u lehen ma ahan inuusan ahayn dhaqtar
waxaa jira dhakhtar ku takhasusay cudurkan iyo dhakhtar aan ku takhasusin. Dhakhaatiirta aan ku takhasusin markaas waxaa laga yaabaa in ay qaabka ay u diagnos gareeyeen ama cudurkan ay ku ogaadeen in dariiqa saxda oo marin ama qofkiiba uu qabin cudurkaas, ama laga yaabo mararka qaarna in uu cudurkaas isagoo qabo in uu daawadii saxda u baahnaa iyo waqtiga uu u baahnaa uusan siinin. Dhibkaas ayadana waxaa waxyaabaha imaan karay ka mid tahay. Dhibaatada labaad oo dhici karta ayadana waxaa ka mid ah oo badanaan hadda magaalada ku badan, qofaa qabin in la dhaho cudurka waa qabtaa. Badanaa marka waxaan u saarinaa midaas in ay tahay aqoon dare ka jirto akhriska raajadoo kaleeto, iyo qofkii oo maxay tahay markaas uu u heli karin health worker-ka in uu maxay tahay ka qaado candhuuf oo kale. Sababtoo cudurkan siyaabaha lagu ogaado waxaa ka mid ah in candhuuf qofka laga qaado dhowr jeer oo isxigta laga baaro ilaa iyo 3 jeer oo kale in la baaro la xaqiijiyo. Sidoo kale qofka in maxay tahay la fiiriyo calaamado oo dhiigga laga baaray jiro oo laga ogaado in markaas caabuq jiray in kale. Waxaa kaleeto jiro loo baahan yahay in la baaro la ogaado in xabadkiisa raajo la saaro kale. Waxaa dhici kara marka raajada iyo maxay ahaato waxyaabaha imaging oo kaleeto, waxaa jira speciality gaar ah oo loogu talagalay oo la radiology, waxaa waaye aqoon gaar ah waaye. Badanaa marka annaga nasiib dar waxyaabaha aragna waxaa ka mid a ay bulshadeennana caadi ay u qaateen ay aqbaleen in uu maxay ahaata dhakhtarkii uu wax walba u qabanayo, raajada asaa u akhrinaayo u fasirayo, dhiigga asaga u sheegayo kulli, jawaabta soo baxda markaasna asagaa daawada qoraayo. Waana xoogaa qalad waaye marka la fiiriyo, haddii la heli karo oo dhakhtarku uu heli karo in uu radiologist la xiriiro ama dhakhtar ku takhasusay imaginka ama raajooyinka ama iskaanka oo kaleeto, in markaas loo diro uu raajadii fiiriyo wixii taladiisa markaas uu soo bixiyo, waxaa yaraan lahaa dhibaatooyinkan oo cudurkii garashadiisa ee aad ay hoos ugu dhacdo. Waxaa kaleeto jiro ayadana la heli karaa oo mararka qaarna dhici karto in qalabkii uu ku yar yahay oo lagu ogaan lahaa, sida waxaa ka mid ah oo kaleeto hadda bronkoskobiga oo kale waa qalab hadda magaalada ku cusub oo isbitaalka aan nahay. Isbitaalka ma ahan qalab oo maxaato aw laga isticmaali jiray magaalada Muqdisho oo loo isticmaali jiray in sambabada cudurada ku dhaco kale lagu ogaado, ma ahan oo aw la heli karo mar walbo. Haddeertaan alxamdulillah waa la heli karaa. Muxuu kaa saacidayaa marka? Wuxuu kaa saacidayaa sambabkii in laga soo qaadi karo cad meeshii uu qalad ka jiro. Qofka haddii uu qabo markaas marka kansar, haddii uu qabo, haddii tiibisho uu qabo, haddii uu cudur kaloo sambabka ku dhacay uu qabo, meeshaasaa laga ogaan karaa. Sheebaaraa loo dirayaa cadkii, sheebaarkaasaa laga soo ogaanayaa. Haddii uu caabuqyo fudud qabo kaleetana, dheecaan toosaa laga soo qaadayaa sambabka gudihiisa, waxaa looga soo qaadayaa qalabkan bronkoskobiga, waxaana loo sameynayaa qofka procedure ladhaho bronchi alveolar lavage, ama in gudihii dheecaamada ku jira dhan lasoo dhaqo oo weel lagu soo shubo, kadibna la baaro bakteriyada markaas ku jirto, lana ogaado cudurka exactly markaas meesha ku jiro. Waxaa kaloo jiro loo sameeyaa bronchi alveolar bronchial brush ayaa jiro ayadana loo sameeyo, waa in meeshii la tago oo dheecaan laga soo qaado oo lasoo jaro markaas. So intaas waxay kaa kaalmeynaysaa in diagnoski la sameeyo, maadaama hore u jiri jirin. Marka waa caqabadaha iyo dhibaatooyinkii haddeertaan weli waddanka haysto oo ah xaqiijinta cudurka. Horta ma jiraa qofkan ma qabaa mase waxaa qaba, sababtoo ah calaamadaha hadda aan soo sheegayo dhan cuduro badanaa u ekaan karaan. Cudurada u ekaan karaan haddeertaan waxaa ka mid a oo foreento kale Soomaalida cudurkan ay dhahaan ama nimoniyado kale loo yaqaano way isku ekaan karaan. Waxay isku ekaan karaan lung cancer-ka, isku ekaan karaan mararka qaar qofku inuu qabo. Waxaa laga yaabaa inuu qofka chronic bronchitis qabo kaleeto, ama bronkiitada waqtiga dheer oo kale inuu qabo. Ayadana waxyaabaha keeni kara ka mid tahay inuu qofkan markaas cudurada maxaato u ekaan karo inuu TB qabo kale. Marka mar walbo lagu arko sambabka maxaata raajo in lagu arko calaamad, macnaheedu maaha inuu tiibisha qabo qofkan, oo weliba tiibishada feeraha inuu qabo ama sambabka ku dhacda inuu qabo maahan. Si loo ogaado marka waxaa loo baahan yahay in diagnoska la iska saxo. Saa mar walba sheegayana waxaa waaye, haddana aan ku celcelinayo, qofka wuxuu u baahan yahay health professional takhasuskeeda leh uuna yaqaano hawshaas oo markaas fulin karo, oo haddii uu ku waayo waxyaabahan kale dhan diagnoska uu ku waayo, bronkoskobi dirsan karo, meeshii cad ka soo qaadan karo ama dheecaan ka soo qaadan karo ama candhuufta inta qabto maxaa sheebaar saxa uu ku baari karo heli karo. Ka hortagista cudurkan maxaa waxaa la isticmaali karaa dhowr qaabaa la isticmaali karaa.
waxaa jira ugu horeeya qofka horta markuu yaryahay in talaaladiisa loo dhammaystiro oo weliba talaalka b c g oo kale in la siiyo waa aaday muhiim u tahay number one. Number two waxaa maxaahata loo baahan yahay in la sameeyo mar walbeeto taxadar. Haddii qof gurigaaga joogo soomaaliya oo kale marki la joogo, haddii uu qofkan qufaco ama qof guriga joogo uu qufaco, waxay ku xiran tahay xaaladda markaas lagu jiro. Haddii marka uu shaki uu imaado ama qofkan waqti dheer uu qufacayo, waxaa fiican in aad ka fogaatid, in general qof walbo qufacayo in aad ka fogaatid in aad ugu yaraan hal mitir oo kale aad u jirtid. Haddii aad awoodid oo ku qasban tahay qofkaas isku meel inaad joogtaan, inaad mask xiran kartid, sababtoo ah qof walbeeto qufacayo cudurka markaas ama caabuqa ahaayo markaas wuu kuusoo gudbin karaa, nooc curaba ha noqdo, haddii mar candhuuftiisa ay kusoo gaarto. Dadka markaa dhaadid marka Soomaali haddaan nahay, candhuuftiisa ay kusoo gaarto ma aaminsano candhuufta qofkan in ay taabanayso ilaa uu ka dareemo. Qofka maaha inuu xaaka toosa kugu tufaayo, oo waxaa waa hindhista oo qofka hindhisaayo ama halka maruu qufaco dhibicda yare kasoo baxayso adoo dareemina, waxaa laga yaabaa inay sankaaga ama afkaaga ama maxaahato neefmareenkaaga inay ku dhacdo. Marka maadaama ay si fudud jirkaaga ku geli karto, waxaa aada lagama maarmaan u ah inaad ka taxadartid qof walbo qufacayo. Ayadana waxay ka mid tahay kahortaga. Sidoo kale kahortaga waxaa ka mid ah in qofka markaas cudurka qabo daaweyntiisa loo degdego oo dhakhaatiirta markaas ku takhasustay loo gudbiyo. Maxaa ugu horeeya marka in dhakhaatiirta markaas neefmareenka ama dhakhaatiirta caabuqyada ku takhasustay ama maxaa cudurada faafa oo kale in markaas loo gudbiyo, in la geeyo isbitaalaadka markaas isolationka lagu sameeyo ama karantiilka lagu sameeyo, haddii uu shaqeynayo isbitaalada loogu talagalaaday markaas oo markaasna shaqeynayo in markaas la geeyo. Haddeertan waddankeenana waxay u baahan tahay in xoogaa dib u habeen yar laysku sameeyo oo markaas xarumo cayimano toosa oo markaas lagu ogyahay bukaanadii, sida hadda COVID-19 oo kale way jiraan laba xarumood oo cayimano la geynayo qofka bukaanka ah, sidaas oo kale inay noogu cayiman tahay oo qofka marka uu qabo dadkiina laga wacyigeliyo la baro. War qofkan markii la karantiilayo ma aha inuu qof oo liita yahay ama qof xun yahay ama qof oo maxaahato aan loo baahnayn oo la nacay inuu yahay, waa qof un cudurkiiyaa jiro, waxaana loo baahan yahay waqtiguu daawada qaadanayo inuu ehelkiisii dadka uu jecel yahay badbaadiyo, asagana maxaahato uu reesto uu soo badbaadiyo. Haddii laakiin qofkii cudurka qaba guriga la keeno, hal laba qof kaleeto cudurka ku ridaaya, hal labadaas qof kalena bulsho weynta kale ku dhex jiraan ayagana cudurka sii gaarsiinayaan, lagamana guuleysanayo. Waxaa waaye faktorada badiya ka mid tahay weliba waxaa ugu daran guryaha hadda Soomaali haddaana aa u badannahay oo overcrowdedka oo dadka isdulsaarka oo isku meel jiifto kaleeto oo aada qolkii laga yaabo in saddex qof ka badan ay ku jirto, mararka qaarna laga yaabo nambar intaas aada uga fara badan inay hal qol degan tahay, cudur walbeeti oo markaas neefmareenka ku dhacay inuu sii ziyaada laga yaabo. Wasaaradda caafimaadka ma leedahay qeybo loogu talagalay in bulshada lagaga wacyigeliyo cudurkan TB-shada? Wallaahi wax walbo hadda magaalada ka jira marka dhinaca caafimaadka laga hadlayo qeybo kala duwana loo kala qaadaa, way leedahay qeyb oo maxaa qaabilsan cudurkan. Laakiin waxaa xoogaa dareemaysaa in oo markaas ay jiraan xarumo lagu talagalay in lagu garto oo cudurkii diagnoskiisa ama helista in uu qofkan qabo iyo in kaleeto loogu talagalay ee hay-ado fangareeyaan oo kaleeto wasaaraddan hoostaga inay jiraan. Laakiin markii aad dhahno wacyigelin ku filan ma la siiyaa, markii aad fiiriyo as a professional doctor ani haddii aan iska hadlo ma islihi waa ku filan tahay wacyigelinta ay helaan dadka. Haddii ahaan lahayd dhinaca ku saabsan meelaha ay u doontaan xarumaha caafimaadka ay u tagaan, labo waxaa jiro cultural difference oo maxaahato ama waxaa jira dhaqan ay dadka ku kala duwan yihiin aa jiro. Marka aad fiiriso bulshadeenna, dhakhtarka markuu wax u sheegaayo ama wax markii lagala hadlayo haddii ahaan lahayd cudur ama wax kale haddii ay tahaba, aada mararka qaar in ay maxaahato ay u haystaan fakaro hore ayaga aaminsan yihiin aa jirto. Marka ma u fududo qofkan in uu maxaahato si fudud uu ku dareemo in maxaahato waxa uu kala hadlayo dhakhtarka ay dhab ka tahay boqolkiiba boqol uuna u baahan yahay in xal degdega ay dadkan sameeyaan. Tusaale waxaa waaye haddii aad dhahdid cudurkaana qabtaa, waxaa u baahan tahay in bulshadaada lagaa dhex saaro aala nooleed sida faamilkaaga, xaaskaaga ama maxaahato caruurtaada. Hadduu cunug yar yahay in la dhaho faamilka meelka baxsan ama isbitaal gaara lagu geynayaa,
waxa imaaneysa inaa caqabado kala kulantid sababtoo dadka waxa waaye cudurka iskuma takooraan laakiin cudurkiya wuxuu leeyahay haddaan la isku takoorin in uu faafayo markaas oo si fudud qofkan neeftiisa haddee qofka kale ay ku gaarto in markaas ay saameyn weyn ku yeelanayso oo qofkii si fudud laga yaabo inuu tuberculosiska ku qaado marka taas oo wacyigelinta marka waxaa leeyahay labada dhinacba way ka jirtaa gaabis dhinaca oo maxay tahay wasaaradda iyo dadka shaqada ku leh markaas iyo annaga dhexdeena xitaa markii la fiiriyo dhaqaatiirta dhibaatooyinka ay arkaan oo kale inay bulshada badanaa fursad aysan u helinna way jiri kartaa sababtoo ah meelaha ugu badanoo hadda lagu soo gudbiyay caqabadaha waxa waaye meediyaha waaye dhakhtarka marka maalin walba idaacad hortaagan ama t v hortaagan oo dhahayso maanta barbaleemkee la kulantay ma jirto sidaas darteed ayadana waxay ka gaabinaysaa in dadka marka barbaleemyada taagan iyo waxyaabaha khuraafaadka ay aaminsan yihiin markaas in bulshadii laga wacyigeliyo meediyihii la imaado oo laga hadlo aaday dib ugu dhigaysaa laakiin waxaan leeyahay cudurka cudur jiro waayo soomaaliyana ka jiro siyaabo badanna loo abuse gareeyo waa jiraan dad aana qabin oo cudurkaas waa qabaan la dhaho anaa arkay waa jiraan dad maxay ahaato aqoon daro badanayna jirto oo keenaysa in sidaas ay u dhacdo sababtoo ah medicine-ka ama caafimaadka wuxuu leeyahay qeybo aada u kala duwan oo baaxad weyn uu leeyahay qof walbana wuxuu ku takhasusay qeyb gaar ah sida field walbo adduunka ka jiro uu u leeyahay qof walbeeta shaqo gaara uu u leeyahay caafimaadka gudihiisana sidoo kale waa marka haddii qofka qeyb uusan shaqo ku lahayn oo kale uu isku dayo inuu daaweeyo waxaa ka imaanaya ceebo aada u fara badana ka imaanaya waa markuu dhakhtariya annaga keeskeena waaba khaasba soomaali haddaan nahay oo waxaaba jira xarumo aada u fara badan ee maxay ahaato wasaaradda caafimaadkan ay regulate garaynin ama wasaaradda caafimaadka wax aqoonsiya siisa in aysan jirin magaalada ka furan oo shaqeynayo qofka markaas furtayna laga yaabo inuu ganacsada yahay dadkiina daawooyin siinaayo mararka qaar go-aamo waaweyn oo caafimaadna u gaarayo lagana yaabo in qofkaas markaas caafimaadka xubnaha jirkiisa ku yaalay uu dhibaato weyn uu ma jiraan goobo lagu kala yeelo dadka uu cudurkan ku dhacay ama soo ritay waxaa mar kale inoo sharaxaya doctor axmed yuusuf maxamed hadda waxaa jiray isbitaal banaadir oo kaleeto qeybta caruurta waxaa jirta qeyb loogu talagalay oo isolation ay lahaayeen ay jirto waagii hore dowladda waxaa la geyn jiray dadka qabo oo lagu karantiili jiray lazareti meel la dhaho oo ah xarun lagu karantiilo oo ilaa haddeertaanna way furan tahay waxaana rajaynayaa in aniga boqolkiiba boqol informationkeeda ma hayo laakiin waxaa rajaynayaa inay shaqeyso oo dadka loo sameeyo maxaato d o t in oo directly loo siiyo daawadii oo maxaato qofka afka loogu shubo daawadii oo si isolation loo sameeyo saasaan rajaynayaa oo qofka daawadiisa si saxa loo siiyo sababtoo ah caqabadaha oo dadka isolation-ka loogu sameeyo waxaa ka mid ah in lagu hubsado waqtigaas dheer daawada in la siiyo qofka oo in lagu xaqiijiyo inuu daawadii laqay in uu maxay ahaato isticmaalka daawada iyo maxay ahaato dadkii in laga gooniyeelo oo dadka caafimaad yaqaano oo markaas ilaalin kara ayagana iska ilaalin karo cudurka ilaaha wax ka ilaalin kare in ay markaas gacanta ay ku qabtaan shaqadiina markaas ay ka fushadaan ayadana waxa waaye wax meesha looga baahan yahay oo markaas sida saxda inay ku dhacda la rabo xarunta keliya markaa isleeyahay ama lazareti tahay oo hadda uu shaqeynayso waana qaldanaa karaa laftirkeeda laakiin markaa u fiirisid soomaaliya guud ahaan gobol walbo aaday u yaryihiin xarumaha oo kuma filna baahida jirto waa jiraan badanaa waxaa jiro haddii difaaca jirka uu hoos u dhaco kaleeto ama qofka haddii uu qabo kale aids hadduu qabo kaleeto ama h i v waxaa dhacayso qofka difaaciisa uu hooseeya cudurkaanna uu ka faa'iideysan karaa badanaa cudurkan qaabka uu korku ataagareeya waxaa waaye ma ahan inuu qof walba uu ka badbaado waxaa jiro xaalad la dhaho latent stage oo cudurkan uu galaa jirto cudurkan waxaa laga yaabaa qofkii oo qabo difaaci jirkana maxaato inuu ku sameeyey area inuu ku koobay ka mid ah sambabka oo kale in oo mar hore uu soo galay jirka qofka kadibna maxaa ahaato uu sugaayo ilaa iyo korka difaaciisa uu daciifo marka haddii uu daciifo difaaca jirka sida cudurada qaar qofka haddii ay ku dhacaan oo kale h i v aidiska oo kale iyo waxaa imaaneysa in qofkii markaas ay ka faa'iideysato bakteriyada jirkiisa ku jirtay daciifka uu daciifay difaaci dhakhaatiir waxaa jira aanan aqoon fiican u lahayn daweynta cudurkan iskuna dayo inay daweeyaan dadka maxaa caqabad ah
oo kaga dhalan karta diktoorka aanan si fiican u garanaynin in uu markaasi daweeyo ama uu daweeyo cudurkani. Dhibaatooyinka dadka cudurkan daaweynaya ay bukaanku geysan karaan waxaa ka mid ah, haddana magaalada ku badan qof aan aqoon u lahayn haddii uu cudurkan damco inuu daaweeyo. Markaa dhaha aqoon u lahayn ma ahan inuusan ahayn dhakhtar. Waxaa jira dhakhtar ku takhasusay cudurkan iyo dhakhtar aan ku takhasusin. Dhakhaatiirta aan ku takhasusin markaas waxaa laga yaabaa in ay qaabka ay u diagnos gareeyeen ama cudurkan ay ku ogaadeen in dariiqa saxda oo marin, ama qofkiiba uu qabin cudurkaas, ama laga yaabo mararka qaarna inuu cudurkaas isagoo qabo inuu daawadii saxda u baahnaa iyo waqtiga uu u baahnaa uusan siinin. Dhibkaas ayadana waxaa waa waxyaabaha imaan karay ka mid tahay. Dhibaatada labaad oo dhici karta ayadana waxaa ka mid ah, oo badanaan hadda magaalada ku badan qof aa qabin in la dhaho cudurka waa qabtaa. Badanaa marka waxaan u saarinaa midaas in ay tahay aqoon dare ka jirto akhriska raajada oo kaleeto, iyo qofkii oo markaas uu u heli karin health workerka inuu ka qaado candhuuf oo kale. Sababtoo cudurkan siyaabaha lagu ogaado waxaa ka mid ah in candhuuf qofka laga qaado dhowr jeer oo isxigta laga baaro ilaa iyo 3 jeer oo kale in la baaro, la xaqiijiyo. Sidoo kale qofka in la fiiriyo calaamado oo dhiigga laga baaray jiro oo laga ogaado in markaas caabuq jiray in kale. Waxaa kaleeto jiro loo baahan yahay in la baaro, la ogaado in xabadkiisa raaja la saaro kale. Waxaa dhici kara marka raajada iyo waxyaabaha imaging oo kaleeto, waxaa jira speciality gaar oo loogu talagalay oo ladhaho radiology. Waxaa waaye aqoon gaara waaye. Badanaa marka annaga nasiib dar waxyaabaha aragna waxaa ka mid a ay bulshadeennana caadi ay u qaateen ay aqbaleen in uu dhakhtarkii uu wax walba u qabanayo, raajada asaa u akhrinaayo, u fasiraayo, dhiigga asagaa u sheegaayo, kulli jawaabta soo baxda markaasna asagaa daawada qoraayo. Waana xoogaa qalad waayo marka la fiiriyo. Haddii la heli karo oo dhakhtarku uu heli karo in uu radiologist la xiriiro ama dhakhtar ku takhasusay imaginka ama raajooyinka ama iskaanka oo kaleeto, in markaas loo diro uu raajadii fiiriyo, wixii taladiisa markaas uu soo bixiyo, waxaa yaraan lahaa dhibaatooyinkan oo cudurkii garashadiisa ee aad ay hoos ugu dhacdo. Waxaa kaleeto jiro ayadana la heli karaa oo mararka qaarna dhici karto in qalabkii uu ku yar yahay oo lagu ogaan lahaa. Sida waxaa ka mid ah oo kaleeto hadda bronkoskobigo kale waa qalab hadda magaalada ku cusub oo isbitaalka annahaaye. Isbitaalka ma ahan qalab oo laga isticmaali jiray magaalada Muqdisho oo loo isticmaali jiray in sambabada cudurada ku dhaco kale lagu ogaado ma ahan, oo awal la heli karo mar walbo. Haddeertaan alxamdulillah waa la heli karaa. Muxuu kaa saacidaya marka? Wuxuu kaa saacidaya sambabkii in laga soo qaadi karo cad meeshii uu qalad ka jiro. Qofka haddii uu qabo markaas marka kansar, haddii uu qabo, haddii tiibisha uu qabo, haddii uu cudur kaloo sambabka ku dhacay uu qabo, meeshaasaa laga ogaan karaa. Sheybaaraa loo dirayaa cadkii, sheybaarkaasaa laga soo ogaanaya. Haddii uu caabuqay fudud qabo kaleetana, dheecaan toosaa laga soo qaadayaa sambabka gudihiisa. Waxaa looga soo qaadayaa qalabkan bronkoskobiga, waxaana loo sameynayaa qofka procedure ladhaho bronchi alveolar lavage, ama in gudihii dheecaamada ku jira dhan lasoo dhaqo oo weel lagu soo shubo, kadibna la baaro bakteriyada markaas ku jirto, lana ogaado cudurka exactly markaas meesha ku jiro. Waxaa kaloo jiro loo sameeyaa bronchial brush ayaa jiro ayadana loo sameeyo, oo in meeshii la tago oo dheecaan laga soo qaado oo lasoo jaro markaas. So intaas waxay kaa kaalmeynaysaa in diagnoski la sameeyo, maadaama hore u jiri jirin. Marka waa caqabadaha iyo dhibaatooyinkii haddeertaan weli waddanka haysto oo ah xaqiijinta cudurka. Horta ma jiraa qofkan ma qabaa mase waxaa qaba, sababtoo ah calaamadaha hadda aan soo sheegaayo dhan cuduro badanaa u ekaan karaan. Cudurada u ekaan karaan haddeertaan waxaa ka mid a oo foreynta oo kale soomaalida cudurkan ay dhahaan, ama pneumonia oo kale loo yaqaano, way isku ekaan karaan. Waxay isku ekaan karaan lung cancerka, isku ekaan karaan mararka qaar qofku inuu qabo. Waxaa laga yaabaa inuu qofka chronic bronchitis qabo kaleeto, ama bronkiitada waqtiga dheer oo kale inuu qabo. Ayadana waxyaabaha keeni kara ka mid tahay inuu qofkan markaas cudurada u ekaan karo inuu TB qabo kale. Marka mar walbo lagu arko sambabka raajo in lagu arko calaamad, macnaheedu maaha inuu tiibisha qabo qofkan, oo weliba tiibishada feeraha inuu qabo ama sambabka ku dhacda inuu qabo maahan. Si loo ogaado marka waxaa loo baahan yahay in diagnoska la iska saxo. Saa mar walba sheegayana waxaa waaye, haddana aan ku celcelinayo,
qofka wuxuu u baahan yahay health professional takhasuskeeda leh uuna yaqaano hawshaas oo markaas fulin karo oo haddii uu ku waayo waxyaabahan kala dhan diagnoska uu ku waayo bronkoskobi dirsan karo meesha cad ka soo qaadan karo ama dheecaan ka soo qaadan karo ama candhuufta inta qabto maxaa sheebaar saxa uu ku baari karo heli karo waxa uu leeyahay cudurkani ka hortag sidee looga hortegi karaa ama looga gaashaaman karaa cudurkan daran bulshadana wacyiga badan aynan ka haysanin ka hortaga cudurkan bilaabo hore qofka markuu dhashay inuu talaalka uu isticmaalo hadda ay soo sheegeen BCG oo kale in la isticmaalo ayadu muhiim waay oo cudurkan may dhibaatooyinka professionalska geysan karaan maxaa waaye okay dhibaatooyinka dadka cudurkan daaweynaya ay bukaanku geysan karaan waxaa ka mid ah haddana magaalada ku badan qof aqoon u lahayn haddii uu cudurkan damco inuu daaweeyo markaa dhaha aqoon u lahayn ma ahan inuusan ahayn dhakhtar waxaa jira dhakhtar ku takhasusay cudurkan iyo dhakhtar aan ku takhasusin dhakhaatiirta aan ku takhasusin markaas waxaa laga yaabaa in ay qaabka ay u diagnos gareeyeen ama cudurkan ay ku ogaadeen in dariiqa saxda oo marin ama qofkiiba uu qabin cudurkaas ama laga yaabo mararka qaarna inuu cudurkaas isagoo qabo inuu daawadii saxda u baahnaa iyo waqtiga uu u baahnaa uusan siinin dhibkaas ayadana waxaa waa waxyaabaha imaan kara ka mid tahay dhibaatada labaad oo dhici karta ayadana waxaa ka mid ah oo badanaana hadda magaalada ku badan qof aa qabin in la dhaho cudurka waa qabtaa badanaa marka waxaan u saarinaa midaas in ay tahay aqoon dare ka jirto akhriska raajado kaleeto iyo qofkiiyo markaas u heli karin health workerka inuu ka qaado candhuuf oo kale sababtoo cudurkan siyaabaha lagu ogaado waxaa ka mid ah in candhuuf qofka laga qaado dhowr jeer oo isxigta laga baaro ilaa iyo saddex jeer oo kale in la baaro la xaqiijiyo sidoo kale qofka in la fiiriyo calaamado oo dhiigga laga baara jiro oo laga ogaado in markaas caabuq jiray in kale waxaa kaleeto jiro loo baahan yahay in la baaro la ogaado in xabadkiisa raaja la saaro kale waxaa dhici kara marka raajada iyo waxyaabaha imaging oo kaleeto waxaa jira specialty gaara oo loogu talagalay oo ladhaho radiology waxaa waaye aqoon gaara waaye badanaa marka annaga nasiib dara waxyaabaha aragna waxaa ka mid a ay bulshadeennana caadi ay u qaateen ay aqbaleen in uu dhakhtarkii uu wax walba u qabanayo raajada asaa u akhrinaayo u fasiraayo dhiigga asagaa u sheegaayo kulli jawaabta soo baxda markaasna asagaa daawada qoraayo waana xoogaa qalad waayo marka la fiiriyo haddii la heli karo oo dhakhtarka uu heli karo in uu radiologist la xiriiro ama dhakhtar ku takhasusay imaginka ama raajooyinka ama iskaanka oo kaleeto in markaas loo diro uu raajadii fiiriyo wixii taladiisa markaas uu soo bixiyo waxaa yaraan lahaa dhibaatooyinkan oo cudurkii garashadiisa ee aada ay hoos ugu dhacdo waxaa kaleeto jiro ayadana la heli karaa oo mararka qaarna dhici karto in qalabkii uu ku yar yahay oo lagu ogaan lahaa sida waxaa ka mid oo kaleeto hadda bronkoskobigo kale waa qalab hadda magaalada ku cusub oo isbitaalka aan nahaayo isbitaalka ma ahan qalab oo awl laga isticmaali jiray magaalada muqdisho oo loo isticmaali jiray in sambabada cudurada ku dhaco kale lagu ogaado ma ahan oo awl la heli kara mar walbo haddeertaan alxamdulillah waa la heli karaa muxuu kaa saacidaya marka wuxuu kaa saacidaya sambabkii in laga soo qaadi kara cad meeshii uu qalad ka jiro qofka haddii uu qabo markaas marka kanser haddii uu qabo haddii tiibisha uu qabo haddii uu cudur kaleoo sambabka ku dhacay uu qabo meeshaasaa laga ogaan karaa sheebaara loo diraya cadkii sheebaarkaasaa laga soo ogaanaya haddii uu caabuqyo fudud qabo kaleetana dheecaan toosaa laga soo qaadaya sambabka gudihiisa waxaa looga soo qaadaya qalabkan bronkoskobiga waxaana loo sameynaya qofka procedure ladhaho bronki alveolar lavage ama in gudihii dheecaamada ku jira dhan lasoo dhaqo oo weel lagu soo shubo kadibna la baaro bakteriyada markaas ku jirto lana ogaado cudurka exactly markaas meesha ka jiro waxaa kaloo jiro loo sameeyaa bronkio alveolar bronkial brush a jiro ayadana loo sameeyo oo in meeshii la tago oo dheecaan laga soo qaado oo lasoo jaro markaas soo intaas waxay kaa kaalmeynaysaa in diagnoskii la sameeyo maadaamay hore u jiri jirin marka waa caqabadaha iyo dhibaatooyinkii haddeertaana weli waddanka heesto oo ah xaqiijinta cudurkii horta ma jiraa oo qofkan ma qabaa mase waxaa qaba sababtoo ah calaamadaha hadda aan soo sheegaayo dhan cuduro badanaa u ekaan karaan
cuduradu ay kaan karaan adeertan waxaa ka mid ah oo foreento kale Soomaalida cudurkan ay dhahaan ama pneumonia oo kale loo yaqaan way isku ekaan karaan, waxay isku ekaan karaan lung cancer ka isku ekaan karaan mararka qaar qofku inuu qabo. Waxaa laga yaabaa inuu qofka chronic bronchitis qabo kaleeto ama bronchitis waqtiga dheer oo kale inuu qabo. Ayadana waxyaabaha keeni kara ka mid tahay inuu qofkan markaas cudurada maxay ahayd oo u ekaan karo inuu TB qabo kale. Marka mar walba lagu arko sababka maxay tahay raajo in lagu arko calaamad macnaheedu ma inuu TB qabo qofkan oo weli TB shida feeraha inuu qabo ama sababka ku dhacday inuu qabo ma aan si loo ogaado. Marka waxa loo baahan yahay in diagnostic la iska saxo saa mar walba sheegayna waxa waaye haddana aan ku celcelinayo qofka wuxuu u baahan yahay health professional takhasuskeeda leh uuna yaqaano hawshaas oo markaas fulin karo oo haddii uu ku waayo waxyaabahan kala dhan diagnostic uu ku waayo bronchoscopy dirsan karo meesha cad ka soo qaadan karo ama dheecaan ka soo qaadan karo ama candhuufta inta qabto maxaa shay baar saxa uu ku baari karo heli karo. Ka hortagista cudurkan waxaa la isticmaali karaa dhowr qaabaa la isticmaali karaa. Waxaa jira ugu horreeya qofka horta markuu yaryahay in tallaaladiisa loo dhammaystiro oo weliba tallaalka BCG oo kale in la siiyo waa aad muhiim u tahay number one. Number two waxaa loo baahan yahay in la sameeyo mar walbeeto taxadar. Haddii qof gurigaaga joogo Soomaaliya oo kale marka la joogo haddii uu qofkan qufaco ama qof guriga joogo uu qufaco waxay ku xiran tahay xaaladda markaas lagu jiro. Haddii marka uu shaki uu imaado ama qofkan waqti dheer uu qufacayo waxaa fiican in aad ka fogaatid in general qof walba qufacayo in aad ka fogaatid in aad ugu yaraan 1 meter oo kale aad u jirtid. Haddii aad awoodid oo ku qasbantaa qofkaas isku meel inaad joogtaan inaad mask xiran kartid sababtoo ah qof walbeeto qufacayo cudurka markaas ama caabuq ahaayo markaas wuu kuusoo gudbin karaa nooc coroba ha noqdo haddii mar candhuuftiisa ay kusoo gaarto. Dadka markaa dhaadid marka Soomaali haddaan nahay candhuuftiisa ay kusoo gaarto ma aaminsano candhuufta qofkan in ay taabanayso ilaa uu ka dareemo. Qofka maaha inuu xaaka toos kugu tufaayo oo waxaa waa hindhista oo qofka hindhisaayo ama halka maruu qufaco dhibicda yare kasoo baxayso adoo dareemina waxaa laga yaabaa inay sankaaga ama afkaaga ama neefmareenkaaga inay ku dhacdo. Marka maadaama ay si fudud jirkaaga ku geli karto waxaa aada lagama maarmaan u ah inaad ka taxadartid qof walba qufacayo. Ayadana waxay ka mid tahay ka hortagga. Sidoo kale ka hortagga waxaa ka mid ah in qofka markaas cudurka qabo daaweyntiisa loo degdego oo dhakhaatiirta markaas ku takhasustay loo gudbiyo. Waxaa ugu horreeya marka in dhakhaatiirta markaas neefmareenka ama dhakhaatiirta caabuqyada ku takhasustay ama cudurada faafa oo kale in markaas loo gudbiyo in la geeyo isbitaalaadka markaas isolationka lagu sameeyo ama karantiilka lagu sameeyo haddii uu shaqeynayo isbitaalada loogu talagalaayo markaas oo markaasna shaqeynayo in markaas la geeyo. Haddeertan waddankeenana waxay u baahan tahay in xoogaa dib u habeen yar laysku sameeyo oo markaas xarumo cayiman oo toosa oo markaas lagu ogyahay bukaanadii sida hadda COVID-19 oo kale way jiraan 2 xarumood oo cayiman oo la geynayo qofka bukaanka ah sidaas oo kale inay noogu cayiman tahay oo qofka marka uu qabo dadkiina laga wacyigeliyo la baro war qofkan markii la karantiilayo ma aha inuu qof oo liita yahay ama qof xun yahay ama qof oo maxay ahaato aan loo baahnayn oo la nacay inuu yahay. Waa qof un cudurkiiya jiro waxaana loo baahan yahay waqtiguu daawada qaadanayo inuu ehelkiisii dadka uu jecel yahay badbaadiyo asagana maxaanta uu reesto uu soo badbaado. Haddii laakiin qofkii cudurka qaba guriga la keeno 1-2 qof kaleeto cudurka ku ridaaya 1-2 qof kalena bulshooyinta kale ku dhex jiraan ayagana cudurka sii gaarsiinayaan lagamana guuleysanayo. Waxa waaye faktarada badiya ka mid tahay weliba waxaa ugu daran guryaha hadda Soomaalida haddaana aa u badannahay oo overcrowdedka oo dadka isdulsaarka oo isku meel jiifto kaleeto oo aada qolkii laga yaabo in 3 qof ka badan ay ku jirto mararka qaarna laga yaabo nambar intaas aad uga fara badan inay 1 qol degan tahay cudur walbeeti oo markaas neef mareenka ku dhacay inuu sii ziyaada laga yaabo. Su-aal aad u fiican waaye. Cudurkan daawo uu leeyahay weliba daawooyin soo maray research aad u fara badan ilaa haddana ay ku socdaan oo mar walbeetana la cusbooneysiiyo quality-goodana aada looga taxadaro meelaha qaarna lacag la-aan lagu bixiyo waaye cudurkan daawooyinkiisa. Halka caqabada daawada ay ka jirto waxaa waaye haddiiba la heli karo marka la heli karo hadda Soomaaliya oo kale waa la heli karaa qaab ganacsina way ku imaataa iyadoo free oo hay-ada qeybiyaanna way imaataa.
laakiin caqabada jirta waxa waaye anaga dulqaadka oo wax lagu joogtay aad uu noogu yaryahay haddaa soomaalinahay daawada waxay u baahan tahay in la wado afar daawo oo la isticmaalayo laba bilood iyo afar bilood laba daawo la isticmaalayo ee u baahan tahay marka pulmonary tuberculosis tahay ama feeraha marka ay ku dhacan daawo ma leeyahaa cudurkan tibishada ah sidee loo heli karaa daawadiisa ama daawada ugu macquulsan ee looga badbaadi karo su-aal aada u fiican waaye cudurkan daawo uu leeyahay weliba daawooyin soo maray reserje aada u fara badan ilaa ay haddana ay ku socdaan oo mar walbeetana la cusbooneysiiyo qualitygoodana aada looga taxadaro meelaha qaarna lacag la-aan lagu bixiyo waayo cudurkan daawooyinkiisa halka caqabada daawada ay ka jirto waxaawaaye haddiiba la heli karo marka la heli karo hadda soomaaliya oo kale waa la heli karaa qaab ganacsina way ku imaataa iyadoo firi oo hay-ada qeybiyaanna way imaataa laakiin caqabada jirta waxa waaye annaga dulqaadka oo wax lagu joogtay aada uu noogu yaryahay haddaa soomaalinahay daawada waxay u baahan tahay in la wado afar daawo oo la isticmaalayo laba bilood iyo afar bilood laba daawo la isticmaalayo ee u baahan tahay marka pulmonary tuberculosis tahay ama feeraha marka ay ku dhacan ugu dambeyn muxuu doctorka Farin ah uu u dirayaa bulshada soomaaliyeed si ay uga badbaadaan ama ay uga hortagaan cudurkan marka waxaa jiro bulshadeenna in maxay ahaato mar walba ay jirto meelay u nugul yihiin ee kuba warka ka maqlaayaan ay jirto oo waxaa laga yaabaa si kastaa waxa cilmiga ugu sheegtid qaadashadeeda mararka qaar inay ku adkaato waa wax iska dhaqan ah laakiin alxamdulilah haddii ay jiraan bulshadeenna maxay ahaato qeybta dhagaha nugul oo maxay ahaato wax fahmayso oo mar walba og wax walbeet waxay u baahan yihiin barashay u baahan tahay sida oo maanta ugu tegaysa cilmiga diinta ah sheekh yaqaana a og tahay sidaasoo kaleeta caafimaadkana waxaa jiro dhakhaatiir baratay iyo khubro baratay oo markaas caafimaadka khuseeya bliase and bliase iska dhaafa goobaha oo waqtigaa isaga dhuminaysaan oo la leeyahay waxaana lagu daaweeyaa iyo intaa lagu daaweeyaa haddii aad dhihi lahayd waxyaabaha oo aa ka baxsan maxaa ladhahaa isheeg daawooyinkan tooska oho la keeno oo la hubiyo la xaqiijiyo oo waxyaaba shay baar la marsiiyey maxaato waxaa shaqo kuleh dhakhaatiira shaqo kuleh oo professionalis ah helistoodana ma adko oo maanta lama dhahayo dhakhaatiirtii in la arkaa iyo ama in la helo aaday u adag tahay dhakhaatiirtiina la xariira adin dhihi lahaa weliba kuwada takhasus kale dadka aanan garanayn marka uu ku wareerayo waxyaabahan oo takhasuskan iyo muxuu yahay iyo dhakhtarka saxda ah sidee ku ogaan karaana waxaa jiro maalin walbo haddii aad fiirisid guri walba waxaa ka soo baxo dad aqoon lahaa ka soo baxo ninka maanta maxay ahaato injineerka ah ama gabadha nursingka ah waxaa jiro un qof caafimaad la xiriiray garanayaan waa la yaqaanaa marka qof walba qeybta uu ka jiran yahay markaas aan ka gudubna dhaqanka meel adeega ah oo qofka asaga inta is adeejiyo uu markaas meeshaana aniga ila ron meesha adiga kula ron ma ahan daawada daawada waxaa waaye wax adiga markaas aa u baahan tahay ee dhakhtarka markaas fulin kara ee markaas ku xiran tahay ma ahan in oo adiga lagu darnaanayo ama inaa caqligaaga oo hooseeya ee meel walba waxaa waaye qof waa meel ku fiican adiga hadda i dhageysanayo ama ifiirsanayo meelaa ku fiican tahay anigana meelaa ku fiicanahay intaas waaye marka qof markaas kaaga nugul in lala xariiro lala tacaalo waa nambar oo in markaas si bukaanka loola tacaalo in lala xariiro exactly goobaha caafimaadka laba waxaana kaaga dareen inaa imaatid isbitaalka ugu weyn aadi markaas isleedahay isbitaal waa maxaataa la xariiri kartid waa dhakhtar waxaa u baahanaa neef mareenka inaad dhahdid meeshii markaas lagaa haysto adigoo aanu u fiirinayn qofkan maxay ahaato waxaa laga yaabaa hadda kalsoonida mararka qaar waxay naga tuurtaa inuu qof u baahan cuduro ku dhaco maxay ahaato nervaha oo kale inuu u tago dhakhtar haween uu ku kalsoon yahay oo kale inuu isaga tago marka in oo laga gudbo oo taasa deertaan weliba maadaama aada wax loo bartay qeybihii oo ay jiraan dhakhaatiir aada u fara badan haddeertaan ay jiraan oo qof walba qeyb uu ku takhasusay qeybta markaas lagaa hayo inaad raadisid iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in daawada dulqaad loo yeesho waqtigeeda tan saddexaadna waxaa waaye waxaa jira dad badan oo waalidiin oo aaminsan in talaalka uu yahay sun oo loo diyaariyay dadka waa jiraan dad aaminsan oo waxaa waaye bukaane ii imaadaaba ani ii sheegay isku daya inaad talaalada siisiin caruurtiina waxaa waaye faa'iiday u leeyihiin waana wax tijaabo ku jiray
سنوين آد وفر بدن تجاب وين كسو جري أو ضد بدن أو أنا كمدة استعمالا واحد باتان كلكل من مركز سفة إذا أوجهشان وحرجينا دو إلى إراد أنت لا الله له كان سمو أو أمير تبدأ كبروفيشناليس كصح أنا مركز إن له كان سمو قد قدم بينا وحوالي مركز إن إلى كل سونات إن شاء الله أنا وقت جاس أدل قادت ونسبرت حنون كمركز وبالله التوفيق gudaan daawad yaa waxaan inta isku soo gabagabeynaya barnaamijka gaadiga nolosha wuxuu idin kaga imaanayay studiyaha dhexe ee telefishinka City uu ku leeyahay magaalada Muqdisho inta aan ku kulmi doono todobaadkan todobaadka xiga waxa idin kaga tagaya sida iyo nabadgelyo